maamul goboleedka budlaan soomaaliya oo kaga dayanaya dimuqraadiyadda jamhuuriyadda somaliland ayaa guud ahaan ba waxa ka codeeyay tiro lagu qiyaasay 170,000 kuwaasi oo la mid ah dadka ka codeeya gobolka gabiley ee ku yaala galbeedka somaliland warbixinteenna waxaynu ku falaqaynaynaa 3 qodob oo ay somaliland kaga dayatay iyo 2 ay ku fashilantay doorashada maamul goboleedka budlaan ficiloow ekfood ayaa laga sameeyay qaybo ka mid ah maamul goboleedka budlaan soomaaliya kuwaasi oo ay caqabado dhowr ah is hortaageen meesha ay somaliland gaadhay inuu mar uu soo gaaro ayaana uu muddooyinkii ugu dambeeyay u xusul duubayay maamulka garoowe hase yeeshee ficilada tan ayaa loo ekeysiyay doorashooyinkii ka dhici jiray jamhuuriyadda somaliland waxana kow ka ahaa 3 urur siyaasadeed ee u gudbaya xisbiyada qaran oo ay Soomaaliland caan ku ahayd in muddo aan ku soo caana maashay. Maamul goboleedka Puntland wadadaasi ayuu qaaday oo waxba kama uu bedelin qorshihii Soomaaliland ay ku gaadhay dimuqraadiyadda. Qodobka 2aad ayaa ahaa sida loo abaabulay warbaahinta iyo sida loo daadihinayay ficilada u eeg doorashada ee degmooyinka kooban ee maamul goboleedka Puntland ka dhacay. Kuwaasi oo taana ay ka dheegteen doorashooyinkii baaxadda lahaa ee ka qabsoomayay Soomaaliland kuwaasi oo lagu dooranayay. Golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo isku sidkana kana qabsoomay Soomaaliland 2022. Dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada isku lifaaqan ee Soomaaliland laga gardaadiyay ayaana si weyn loogu ekeysiinayay ficilada ka dhacay maamul goboleedka Puntland qaybo ka mid ah. Qodobka 3aad ayaa ah guddida doorashooyinka lagu magacaabay ee maamul goboleedka Puntland qaabka ay u shaqeynayeen oo ay ka dheegteen. Guddida doorashooyinka ee jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo si haqabtiran caalamkana la jaan qaadaysa u daadihinayay. Doorashadii Soomaaliland ka qabsoontay 2022. 2 qodob oo soo dedejiyay fashilka ficilada u eeg doorashada ee maamul goboleedka Puntland ka qabsoomay ayaa waxa kow ka ah. Hal magaalo oo keliya ayaa Soomaaliland in ka badan 200,000 ka codeysay markii ay doorashooyinka ku guda jirtay. Hase yeeshee maamul goboleedka Puntland oo dhan ayaa waxa iskana diiwaangeliyay ururadana u kala codeeyay 170,000. Tanina waxa ay ku muujinaysaa bislaansho siyaasadeed iyo dimuqraadiyadeed inaanay ka jirin halkaasii sida oo kalena. Doorashadan dadku aanay ku qanacsanayn oo maamulka madaxweyne Dani uu hoggaaminayaa ay tuurta ku siteen. Qodobka kale ee xagaldaaca ugu weyn ku keenay ficilada doorashada u eega ka dhacay maamul goboleedka Puntland ayaa ah. Xarunta garoowe oo aanay ka qabsoomin iyo degmooyin kale oo dhowr ah taasi oo muujinaysa. Inaanay guud ahaanba maamulkaasi wax doorasho ahi ka dhicin hase yeeshee. Ficilo ay Soomaaliland kaga dayanaysay ay ka samaysay degmooyinka qaar. Ugu dambeyntiina ficiladii ku dayashada doorashada iyo dimuqraadiyadda ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku soo gebagabeeyay. 3 urur siyaasadeed oo ay u kala codeeyeen 170,000 oo keliya. Tanina waxay muujinaysaa inaanay Soomaaliya xataa kula tartami karin dimuqraadiyadda nabadgelyada iyo kala dambeynta ka hana qaaday jamhuuriyadda Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.